netanyahu waxa uu ku celiyay in israa'iil e ay isku diyaarinayso duulaan dhanka dhulka ah oo ay ku qaadaysa qase balse waxau ka gaabsaday in uu tafaasiil dheeraada ka bixiyo xilliga howlgalkan isagoo sheegay in lagu gaari doono is-afgarad iyo sidoo kale wadaxaajood arintan meesha ku qarsan ama wadaxaajoodka meesha dahsoon ku qarsan ayaa ah in reergalbeedka uu ka sugayay amar ah inay qaso galaan ciidamadiisa waxa uu sheegay in ay samaynayaan wax walba oo suuragal ah si dib loogu soo celiyo lahaystayaal badan oo xamaaskacantooda ku jirta waxa uu ku tilmaamay dabayaaqada arrinkan inay noqon doonto mid iyagu ay ku guulaystaan islamarkaana ay qaadaan waa tallaabo la halmaasha sida qorshahoodu yahay waxay u baahan yihiin in markasta la qaado tallaabo ammaan ah oo uu la xidhiiro xaaladda guud waxaana uu qorsheynayaa isbeddelka inuu sameeyo dhanka kale madaxa qaramada midoobe ugu sarreeya ama xogayaha guud ee qaramada midoobey antonia katres ayaa hadalkiisa ku bilaaba maanta isagoo sheegay in uu aad uga xun yahay hadalladii uu shalay ka jeediyey golaha ammaanka ee qaramada midoobay halkaas uu sheegay inay muhiim tahay in la aqoonsado in weerarada xmaas aysan ku imaan meel bannaan sida haddii ay qiil u tahay falalka argagixisanimo ee xmaas ayuu u sheegay suxufiyiinta tani waa been waxay ahayd cagsigeeda arrinkan ayaa aada looga xumaaday madaxa qaramada midoobe ayaa sii wada inuu ka xumaa waa ka nuxnuxsaday inuu si aanu leleexad lahayn u cambaareeyo falka weerarka lagu qaaday toddobadii oktoobar israa'el taasi oo ay xamaas geysatay waxa uu leeyahay weerarkan wuxuu ahaa mid argagax leh mana ahayn mid habboon waqhtigiisa ku yimi isagoo si toosa ula saftay israa'el markii weerarka u dhacaya

وحاو سيدو كالي ارنتان كو تلماما اميد كالي او مهيمد اي او تهي اساقو او انك بادن حادا وحاو صويف بحا كان دعاي ايو او قرمد اي مر كان اسكو دعاي سو انك بادن حادا وحا صويف بحا يقلاف كي حالي دعاي كي دي مر كي مدحا قرمد ميدو بي انتونيو كدرس او شاقين وير احماس اي اكتوبر تطبط اي ديو انك بادن كوني افر بقو لغو ديلا اي سندعين ميل بنان اما اي سن مانين

aniga oo la kaashanaya wasaaradda arrimaha dibadda ayaan ku wargeliyey diidmada ayuu yidhi eerdan ma awoodo in uuwaa hadal halkan gobolka yimaado hay-addoodu waxay si joogto ah ugu baahan yihiin in ay dad shacaba ama dad cusub keenaan hadal u wakhtigan kale uu u baahan yahay ma ahayn in markan ay weerarkeennu xasuuqa ahaa ay taageeraan qaramada midoobay ma aha mid aan kaga aabayeeleynu ayay mar kale ku celceliyeen isra'iil aad bay markaan xaaladdu uga xun tahay waxaana ay ka baqdin qabtaa in isfidinta qaramada midoobeye taageerada garabistaagka falastiin ee dalalka waisi soo tarayo ay kaalin muhiima ka qaadan karto dibudhaca noloshooda iyo sidoo kale in ay gaaro ama uu soo gaaro jabweyn dhanka kale haddii aynu egno ciidamada israa'eil ayaa ku eedeeyay iiraan inay amartay weeraradii ugu dambeeyey ee kooxaha hubaysan ay taageerta ee ka dagaalamo lubnaan ciraaq io yemen waxay sheegeen in isra'il ay daawanaysay dhacdooyinka gobolka oo dhan dhanka kale warbaahinta dowladda suuriya ayaa sheegtay in duqeymaha israa'il ay ka geysteen koonfurta suuriya ay ku dileen siddeed askari taasoo isra'il ay ku sheegtay in ay jawaab u tahay gantaallo hore loo riday waxaa ciidamada ka dagaalama lubnaan ciraaq i yoman dhammaantood bay la dagaalamayaan israa'el oo ay gantaallo iyo sawariiq ku ridayaan waxaa lasoo warinayaa in kooxda xisbullah ku sheegeen in xaaladdu ay tahay mid adag iiraan ayayna eadda dusha kaga saareen ee ka dambayso لكن إيران وما إيسان داهنو حنا يشيكت إن جواب عديك بيحين دونتو تلاو والبا أو إسرائيل هم كا قاد دباريك دحي كوح ذا دبا غالك فردك يوديها لندن أي إنجليز كا كوح ذا حقوق دا دنا سوريا ياشيكي إن إسرائيل أي سيدو كلا دو قيسي كروان كا عالمي كا إليبو أو أهم مغالا دا سوريا مركي أفراد مدلبة لبطو دباد قدوه دايين دو دان دقل باد اللا هيستو وكالا دورار كي فلسطين وحي شاكتين سيد داح قفل لغود ديلي وارا ري فوليين ديالا دا اسرائيل كي دي اسرائيل اي شاكتين عيدا ما دي دا اي كل مين مليشيا دو بايسان ووارا ري طبان نان كتسان عيدا ما دي اسرائيل اي اي اللا ما اهمي دا ميسو ما لم ما لان دكتن بايسا حالا دو سوح ما نيسا وحانا لسو ورين انت اللابوين اي دا عدوين لياب له هل كاسي لغا قادي تاسي او اي لغ كل مين دي نعيدا ما دا ما دو اي كدو انت اي xaalad walba waxay tusinaysaa tallaabooyinka halkan ka jira iyo sidaay wax yihiin waxaana isra'il ay kurdhisay dhammaan weeraradii ay ka wada qaybo badan milatariga isra'eil ayaa xoojiyay weerarada ay ku hayeen mintidiinta qaybo badan oo ka mid ah dhulka khaza iyo sidoo kale waxaana ay u muuqdaan in xagjirka israa'el ay dhibaato weyn u geysanayaan bulshada مراكن كي يقوى ذاك العالم <سؤال> <سؤال> كحكم باقي يعني إنجر جار لجوسي يقول <سؤال> قلي مرنك لجودو ميس اللوجور تقدم باتوين بناء دنيمو لكن تاسي وافك بركي من يا شقين أي جراعين أو أي دقيين إنك بدنا فر بقوله برتل ما ميديو أو اللي هي إنك واحد هو حماس حالي إلا ما أي دقي ما سيد وحنا يدلين دراسين دجالي هنا وحماس كتر سيد أيه ويا شقين يا حتى ليه أيه war qoraal uu soo saaray milatarigu waxuu ku sheegay in bartilmaameedyada la duqeeyay auu ka mid yahay tanalkaasi oo xamaas u ogolaanaya in israaiil ay soo galaan badda xarumaha taliska xamaas ee masaajidda iyo sidoo kale goobo kale sida ay baahaysay warbaahint tritrs wasaaradda arrimaha dibadda ee falastiin ay fadhigoedu yahay magaalada ramalla ayaa sheegtay in ka badan boqo iyolabaatan falastiniina in lagu dilay duqeymo dhanka cirka israael ay ka waalo beegsatay guryo ay dad badan ku noolaayeen oo ku yaala deegaano kala duwan oo ka tirsan marinka khaza horantii madaxda guud ee ciidamada isra'eil ayaa waxa uu soo jeediyey israil inaysan wax niyad ah u haynin inay xakamayso weeraradeeda waxaan rabnaa inaannu xamaas gaarsiino xaalad burburin ah alevi ayaa sidaasi ku yidhi hadal uu soo saaray galigii dambe ee maanta وحان سوى ناكسن اوغو ديارسن ناها هول غلادة دول كيه او تيح راعي إسرائيل او كباح سانغسا ايدان كوقت بادان هايستا سيفي عانا يه يهين وانا تاسي سيميدا انا دا سمين اينا يوري وزارة دا عافي ماد كيه فلسطين ايه شاكتا تيرادا دي مشادا غلسا اي كرو دافتاي شون كون او دوبات لابطو دوباد قدوهود دوغما عركيه سيالتاسيو جواب وهوير الكيه حماسي أكتوبر. xamaas ayaa isniintii sii deysay laba dumar ah oo israael u dhashay iyo laba boqol oo kale oo lahaystayaal ah oo ay ka qafaasheen weerarkii ay qaadeen toddobadii oktoobar oo israel ku halagayeen madaxnaha mareykanka joe bidan ayaa soo dhaweeyey siideynta la haystayaasha wuxuuna hoosta ka xariiqay baahida loo qabo in la joogteeyo kusocodka joogtada ah ee gargaarka bini aadanimo ee kaza isaga oo taleefonka kula xidiidray ra-iisul wasaaraha israeil bin jamin netanyahu shiinaha <-cado> <sociedad> ayaa <abandoned> waxaa uu helinayaa ruushka waxaanay isku helayaan ama ay isku halaynayaan xero gaara uu maraykanku leeyahay inay ka hortagaan waxaana ay ku baaqeen shir nabadeed oo caalami ah oo awood badan kaasi oo waxtar leh dhowaan wasiirka arrimaha dibadda ee shiinaha wengiya ayaa uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee falastiin riyard maaligi kadib markii ay qadka taleefoonka ku wada xirirheen shirmadaxeedkiinabadda ee qaahira سبتدي لصورة في دعي أيها الجميع شعرت وحي عم بارين تقيم إسرائيل قصة لكن وحي كقول درستين إن أيكوا شيئا بيان وذجرة مقنان شه إسرائيل مريكان كاب مال فجارة مريكان كوه وكونوا حق إسرائيل ولا يضحي ان يجد في عذب بس الله بقي الأو حق وجاله وارنت قصة بسنة أي شيء جي نقل كعدي مريكان كاب بنت كون كاب يسدوك لو زرد دارمه دبده مريكان كيكوردين عطسي جارة وتحدر لمركا إلها الله يعني إسرائيلين تاب mudnaanta maraykanka ayaa in la helo waktiga wda xaajoodka ah ee lagu soo afjaraya lahaystayaasha kale ayay yidhahdeen ilawareedyo kuwaasi oo ka hadlay kahor inta aanu la shaacin lahaystayaasha isniintii la baahiyey mar wax laga weydiiyey suurtagalnimada xabajoojin baidhan waxuu yihi waa in la sii daayaa lahaystayaasha kadibna waa in la wada hadlaa ama waa la wada hadli karaa amiirka haya talada qatar ayaa waxa uu ku booriyay beesha caalamka inaysan israel u ogolaanin in ay xadidaan إن أي هل أي قدوميان فلسطينيين توحي أو دقال إن يكل حماس يجو إيه إسرائيل شيخ تميم بن حامد الثاني وقد بد سنديت كيسي فريتان كقولها الشوردة ده أو دم ده قليش قتل مع ما كان مد هلس قوة أو هلس جلين أمان كعالم ويران طبعا موادنا وبرد شايا لجود لي إسكوري مات ك لحق أي شيكتي وزير كمال يد فكتوريا أدنكس مدحنا فرانسيس كيمان والماكرون أيها إساقو أو تغيطل في كل كل مي رزول إسرائيلي حمناك لأو كاتس انغليز وزيرة ده وحان أو اللي إسرائيلي فلسطين إساقو أو إن لي لي إسرائيل يحق لأينا يزدفع دو آدا يو أودال إلي حماس وحان لأو لنا يا إسرائيل بروديق ماكرون أيها سيدا سيوشيغي حلو أو تلافيف soddon ka mid a dadkayga ayaa lalagu dilay ama la dilay toddobadii oktoobar sagaal kalena weli waa la laayahay ama waa la haystaa ayuu talaafiif isagoo ku sugan u sheegay qoysaska qaarkood sidoo kale waxaa lasoo warinayaa war qoraal uu soo saaray madaxweynihii hore ee mareykanka brack xuseen obama ayuu kaga hadlay xaaladda siyaasadeed ee ka taagan bariga dhexe warkan qoraalka uu soo saaray ayuu ku booriyey israel inay xadido khasaaraha soo gaara dadka rayidka ah isagoo intaa ku daray in ay kala fogeyn doonto jilaalka falastiiniyiinta ayna meesha ka saari doonto taageerada caalamka iyo in ay wiiqdo dadaalada nabadda ee muddada fogsocday horeyba kumanaan falastiiniyiina ayaa lagu dilay duqeynta qasa kuwaasi oo u badnaa caruur boqolaal kun oo haweenah ayaa lagu qafaashay kuwo kale waa la qasbay inay guryahooda ka baxaan ayuu yidhi barak xusen obaama go-aanka ayaa xukuumadda isra-el ay go'aamisay in cunada biyaha iyo korontada ay ka jarto dadka rayadka ee la haysto waxay khatar ku tahay oo keliya inawaa kasii dari doonto dhibaatooyinka biniaadanimo si ay sii kordhaya ayuu raaciyey waxa uu sidoo kale cambaariyay weerarka xamaas wuxuuna ku celceliyey inuu taageersan yahay xaqa israa-eil ay u leedahay inay isdifaacdo إلا هذا ما عدا إن أوباما واسكت ده بردي هذا الكيسي هي بايدن هو أهم دحمن وكوحيين كيس أقل كعادة ست دك ده أقومة جوابين عطفالة حقير ما هدي بدي أمريكا كأنتوني بلينكين أيها قرشين أيي تلاذة دي إن أوكا جلو شركة قلها مانكي قرمد مدوبيا برقر دحيين كستو أنو اللوغين تلابضو وقادي كري هدي أيجرتو وقاديد دانكا قلها oo shanta awoodood ee diidmada qayaxan ee vito ay u muuqday inay kala qaybsan yihiin duqeymaha israel ee khasa ayaa sahashay shiinaha iyo ruushka in ay u gubaan aqoonsigoodii in ay yihiin horyaallada ama horyaalnimada dalalka soo koraeya si ka duwan mareykanka oo si buuxda u taageera israael dhammaan saddexda awoodood ee waaweyn ay haystaan diidmada qayaxan ee golaha loo yaqaano vito baawarka xaaladda ayay qiimeynayaan iyagoo oo midbamidka kale u raba inuu qiimeeya inkastoo maraykanka go-aankiisu caddeeyey iyadoo laba dhibic saddex milyan oo qof oo qaso ku nool ay gabaabsi noqdeen a aas-aaskii waxabihi nolosha muhiimku ahaa hogaamiyyaasha yurub waxay u muuqdeen kuwo raacaya qaramada midoobay ee wadamada carabta iyagoo ku baaqaya hakin biniaadanimo ee colaadan si gargaar ay u gaaraan guud ahaan qasa qaramada midoobe waxay sheegtay in dadka reer kasa ee quusta ah ay sidoo kale waayeen meelo ay kaga gambaadsadaan duqaymaha aanu kala joogsiga lahayn ee dhulka lala simay ee xamaas dhulka ay maamusho lagu duqaynayo waxa ay ku baaqeen in la helo fariisimo dadkaasi ay ku nabadgeli karaan goobo istaraatiiji oo muhiim a oo ay dadkan ku noolaan karaan iyo goobo kale oo muhiimu ah bulshada reer falastiin maadaama ay wajahayaan caqabado ballaaran iyo sidoo kale dhibaatooyin waaweyn oo noloshooda soo wajahaysa waxay u arkaan dhacdooyinka inay yihiin kuwo halis badan oo aad u daran waana kuwa keliya ay kaga gudbi karaan xaalad walba oo ka taagan marinkan haddii ay taasi dhacdo waxay u arkaan in sidoo kale ay heli karaan fursado ballaaran reer falastiin taasi oo ay kaga baxsan karaan duqaymaha iyagoo heli kara gargaar ballaaran gudahaan saxbee halkaas ayaanu kusoo gabagabynayaa braam shureedkeenna tan iyqaybta kale intanu ku kulmi doono nabadgelyo